qaadashada kaarka codbixiyaasha diiwaangelinta ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan gobolka Saaxil. Xubno ka socday komishanka qaranka oo ay hogaaminaysay komishineer Kaltuun ayaa kormeer ku tagay deegaamada ay sida rasmiga uga bilaabantay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Hundisa, Laalays iyo Geelokor iyo guud ahaan degmada Berbara. waxaana ku weelinayay kormeerkaasi xubno ka socday xisbiyada qaranka Soomaaliland komishineer Kaltuun oo ugu horeyn ka warbixisay sida ay u socoto hawshaasi ayaa waxay tiri maanta way bisha tahay 12 bisha 3 2022 waxay noo bilaabnay muddadii kaar qaybinta ee loo qaybinayay dadkii cusbaa ee isdiiwaan galiyay 2020 ilaa 2022 iyo dadkii hore aanu qaadin kaararkooda isdiiwaan galiyay 2016 laakiin kaararkooda ay yaaleen كمشك درشان قرنكو هاي أي الله قايبني أمان تكرارك إن لمان جودهان وقبلنا مسدح قبل وصل سناجي ساحل وأنا شوفنا قابتنا عن نقص قلنا يمكن وحويان لاليس إن صادوا عركان في عم بيوقع سعادة كرقاد الشدو وحنقود سعنا كمشك درشان كأي حسبيات قرنك ورنت سفي عن يجون هاوشود أوضه هو بينا ينا قاب كسوق كرك لقى قادني يشوفان أنا وسعته سوى نكسنا هبصمية إن وحي عبشوي ندك كيما دنا إسرها الكان هو دحلينه ما شاء الله سيف عم بالله يحضر وسعتها إن كرقادة شدوا حنفلنا إن ندك في قطعتها المدة صدحت مع الموضة الله شيء اللي دوني إن أي بشدوا أي قطعتها كارل خودي أي وعدا الهاي المشرحين تودي دوني إن يسوس عران وحنمهي بس صدحتها مع الموضة إن ندك كفايدستان وقف الصيف حاله يوسف كيسي يا إسماعيل يرى وكسر عليه حسبية وعديو ودني أي يجونا كمرك عي إن الشقة أساسها بسمية هلك وكسر تجودهان قبل كساحل قوها يصوم مرينا أي هوشو سحري لو سعتي سدي بلن كان وها ساكا ودشت هاي كوبية طبعا وحاسها بسمية وسعودة كارقيبنتي عن كوتشرنا كورمير عن كوتجنا قوها أن جاي كمشي كدورشون كقرنكا قارهان قدومي كحيانكا iyo ruwa Kaltuun iyadoo aanu si emergency ah wixii cabashooyinka ka soo baxay ay u xalinayaan komishanka doorashooyinka qaranku ilaa ay markaa alxamdulillah maana arag wax xabasha si fiican bay u socotaa kelmadaydu waxa weeyeen baaq u dirno mar labaad iyo mar saddexaad maadaama fursadani mar kaliyeena soo marayso inay musharaxiinta iyo taageerayaashoodu ay qaataan kaararka si ay ugu codeeyaan qofka ay doonayaan inay soo saaraan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada fursadani waa fursad in soo marta 5 sanaba mar sida xeerarka dalku sheegayaan ama ka badanba waxaan leeyahay si ay dadku maanta codkooda ugu ciil baxaan ha qaataan kaararka ugu dambeyntii waxaan leeyahay in fursadani haysanaa ee qof walba uu goobta iska duwan galiyay uu heli karaa waa 3 cisho oo maanta ka bilaabanta hadii kale degmooyinku baa u doonaneysaan sida Sheekh iyo Berbera marka waxaan leeyahay 3 cisho laga faa'iideysto maadaama dalku dhan fasax birina jimca tahay maantana uu fasaxaa hal laga faa'iideysto kaararka hal qaato waa saay sheegtay Kaltuun iyo sida kaysa sheegay Yusuf kaysaba waxay socon doontaa 3 cisho ayaa goob walba la geeyay kaararkaasi waa 2 وكاركي 2016 كي جوب والبطل كي يسكت دوان قليان قادم جوب ماشي يسكت دوان قليان بالكينه وهل كان قيبتي برجع ولا كان قيبتي دي هي دوان قليان تو اسمه دت كي قنجارة هي دت كي عيسكتين يس دوان قليان أنت بكارك كل هذا كان يعلن وحنكون بررتشوني تعب بدن با وحنقلي نقالة فر بدن با قلي وقت فر بدن با قلي دت كم وحنكون بررتشوني هي مشرحين تقولها ديجان كي يقولها وكيل هذا إن كيف يدستان ودت كود السوء بابلان ودت كي دوان قليان يكوي هران قادم با أي وشجعان إن كارول كذا قاتن وكيده صاقلان وصدح معلومات تتقاضي يتشرو حين هذان مدة سوية يرتاي تيج وعنو جنديو وجنديو جوابه يكقيلني ما أنتوا تبص عديبة بدت كبدة كيس ميتشون ويصورين ويكبر أنت صدح هذا معلومات هذي تتكو يجوا السيد كوميشن كنا ولا شقيان ينقاركوا تتكونا كوميشن كيا أنا جب عذاب تمام ولا شقيان مدة جابن بيو حنقولنا معنا يعني صدح هذا عشان سعوني صدح هذا شقي صدح هذا عشان وحكي سعوني ينجاب كستو اللي جاي kadibna waxa ku soo ururi doonaan wixii halka xara in la isugu geeyo degmada Sheekh iyo wixii hoos yimaada dib baa lagu celin doonaa degmada Sheekh halkaas dadku marka wixii haray ee qaadin u doonan doonaa ka qaadan doonaan wixii degmada Berbera hoos yimaadana Berbera lagu celin doonaa laakiin taas tacbay dadka ku sii noqon doonto way ku sii fogaan doontaa waxa u fiican iyadoo goobahaasina ayna noqonin goob walba in la dhigaye goobo mucayina oo u qorsheeyeen komishanka qaranku ay noqon doonaan imikana kormeerkii guud baan ku jirnaa goob walba ay marayaan meesha arkaan xataa inay dadku ku badan yihiin ee shaqaalihii komishanka uu soo wakiishana qaybinay ku yaraadaan gawaariday dadkii ku sitaan professionalka ah ee tareeynka soo siiyeen imika goobtan oo joognay laalays gacantooda ula tagan labada komishaneer qarankuba dadkii ay sideenan u keenan way u dajiyeen waxay dardar bay galiyeen daqiiqada intaan joogno soddon kaar baa sida loo qiibiyay markii horena yara islooba ahayd meel walba saasi isu taagan heegan u yihiin aadi aad dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland waxaan ugu bishaareynaya shaqadu sidii la doonayay komishanka qaranka ilaa imka u wadaan insha Allah saasayna ilaa ta doorashada inagu dhamaan doonta waxaan aad iyo aad rajay shacabka inaa reer Soomaaliland meel kasta ha joogan saddexda gobol ay maanta ka socdaan sool iyo sanaag qaar kamid ah dadka qaatay kaarka codbixinta ee hore isu diiwaan galiyay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray بسم الله الرحمن الرحيم أنا هو يوسف محمد قاهر إسماعيل وكان كيجي في عمل وقاطع وحقا قاطع مقالة الهليس هذه أدوم محسنتي وأنا ونكسنتي مقاعي وحوي هودا أدن علي الشامع وحن كقاطع وحن يدقان كالهليس وحن السيكار كيقعد بحينتها سيارة فضوض بانو قاطعي هولير الحمد لله رب العالمين إلهي بانو قوم هرنقيا qaadashada kaarkan codbixiyaasha ee dadkii hore isu diiwaan galiyay ayaa guud ahaan maanta si rasmi ah uga socotay gobolka saaxil محمد عبد الله صوفر ستار تي في بربرة.